بسم الله الرحمن الرحيم وصباح ودارنا يا نكي قبتي شركة جلالي عبد الرحمن وعلي أنا يقع السبني حقا حولي هاي بكبا يلحو قولي يوكوك عيساكا حقا وسوك حكرواي إلى هاي طعف راسي بسم الله الرحمن الرحيم ما توحى نوش عبد الرحمن قالوا نكا وكيلا وحمدون إن هكا ينكون يعني إريو كوبا وكو ساقتان أرتدي هذا شركة جبوتي إسمايلا لي صوماليا هو جهن yen wax kali dhahno ku haboon tahay maadaama ay wajigi hore soo gabagabowbay marka horta waxna hanbalyeynaya wafdiga Soomaaliland oo wata madaxweynuhu oo waajibkoodii qaran gutay qadiyadii Soomaaliland si fiican uga hadlay aadna u saasaafay waxna ka tagay waashi qarabbi gubtay ay guteen ilaahay galkooda ha galo halkaan ka sii wadaan taas waxa weeye waxaan wartan habeeyadan waftii madaxweynuhu wateen mid kale waxaan balyeynayaa shacabka Soomaaliland shacabka Soomaaliland waxa ku hanbalyeynayaa si qadiyada isu garab taagaan had iyo jeer shacabka Soomaaliland waxay direen saddex fariimood fariin waxa u direen Soomaaliya oo ay leeyihiin lixdankii annaga wadnay siyaasima wadnay annaga wadnay oo dabada ka wadnay oo qasabnay siyaasiyiinta Soomaaliland inay Soomaali weyn la dooro la doono waa shantii Soomaaliya Soomaaliland waa Jabuuti wataan kilkan shanaad waa NFD iyo Soomaaliya in la soo keeno shicibkii Soomaaliland baa lixdankii qasbay siyaasiyiintii oo halkaa yidhi without shuruud fugala markii 54 kii aan la bixiyay safe area ama kii ka shanaad ee la sii toobay ay soo baxday halkaana carar weyn Soomaaliya ka kacday dabadeedna in xoog lagu doono dhulkii Soomaaliyeed oo dhan ayay gartay shicib Soomaaliland ka taaban ku hanbalyeynaya waxaan kala ku hanbalyeynaya inay u sheegaan arrinku yiri yahay qadiya shacabiga inay u sheegaan siyaasiyiinteena kuwa halkan jooga iyo kuwa jooga Soomaaliya bay inay u sheegeen oo ku Soomaaliland inay u sheegeen arrinkan aanu hayn qadiyo siyaasiyiin ay wato oo yahay qadiyad ay wato shacabka Soomaaliland iyagoo ku hanbalyeynaya waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland hayo shacab qadiyadiina isu garab taaga wax walba wax ku noqonayaan ugu dambeynta wax ku noqonayaan gacanta shacabka halkan waxaan doonayaa minka inaan anagu aan ka ilaahdo saddex qodob oo ah mid daran dooro oo saddexduba aanay dhaah hawl yarayn oo aqaabka loo mari doono insha Allahu Ta'ala qadiyadeena oo maanta soo jirsatay waan ku amaanayo dadaalka sameeyay shicibkeena ay u dhabar adeegeen taagan baba maanta maanta wali xasanood ku dhulay oo taana caalamka ka midka ay shaqaysanaysa waxaan leeyahay dhabar adeega waxa weey markii hore waa saddex arrimood oo is saaran oo kala dambeeya kana kulul ayay qadiyadu maraysaa waxaan soo qaadanay bato u fudud ee naxli reebin kow Soomaaliya inay garwaaqsato in Soomaaliland ay ahayd waddankii lixdankii u yimi iyagoo calankii wada oo wax walba wada oo bilaashfud kula midoobay in saasta loo wada hadlo oo ay aaminaan waa inay aaminaan Soomaaliya Soomaaliya inay lixdankii u tagtay iyaga oo Soomaali weyn raadinaya sawayn aamin marka sida loo wada hadlo oo miiska loo soo wada fadhiisto dowlad u timi lixdankii ole Soomaaliland oo Soomaaliya la hadlaysa oo dabeedna ku shuraakoobay dowladdaas si looga meelo dhaliyo shan Soomaaliyeed halka hadii halka laga bilaabo ay taa aaminaan oo ay taa miiska la yimaadaan waxa badan baa furi doona wax badanna waa lagu heshiin caafimaad waa laga qaadi mid aanan ku darayaayo su'aalaha Soomaali waxaan sheegayaa war calan bar qaadanay tawxiid leh oon degayn calana aanu hoos iman calan kalena ma hoos imanaya calankan hadduu wax dhinto la dejin maayo hadduu waxba dhacaan la dejin maayo horta kaan ku biya cabbo calankaana cidi ma dejin karto taas waa taa aan oqolka u horeeya aan isleeyahay malaha ugu naxli yar yahay Soomaalo isfahanta oo wax kala qaata oo wada hadasha waxay lahaayeen nool wixii shaqaato
dabada saa lagu raadiyo shanti Soomaaliyeed dib loo raadiyo shanti Soomaaliyeed Soomaaliyeed ku raadinaysay dib loo raadiyo waa tan leeyahay waa toogun wax la ka yar leh mid kala soo raacis Soomaaliland oo la ictiraaf oo caalamku ictiraaf waa qodobka labaad taas waa qodobka labaad amaba haddii caalamku ictiraaf waayo oo u qabto aftiqaran aftiqaran loo qabto oo UN kuna ay ka shaqo goobjoog international commission ay ka hadaan goobjoog ka ahaadaan taasna waa qodobka labaad maadaama ay liqi waayeen aftideenii aan qabsanay 2001 ee macaadiso keenan ku ansixinay markii hadday liqi waayeen taasna waa qodobka labaad ee madhaaftada ah oo wuxuu ku noqonayaa gacanta shacabku ku noqonaya arrinku ku noqonaya taas waa qodob qodobka saddexaad oo waa ka ugu xun 1998 waa la dagaalamay mid baa dhici doona oo noqon doona xalli ilaaw waa mid dhiig dambe ku daato taana ilaahay ma ka baryay inaa ilaahay inuu keenin Soomaaliya inuu keenin dhiig dambe laakiin waa qodob ku dambeeya ka waxaan leeyahay maydana waan diray qodobana waxaan u raaciyay oo halkaan oo majaraha u marayo waxaan soo jeedinayaa waxaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliland marka hore isku duubnaada oo qadiyadiina saa u wadaan ee maantana calanka u tusteen arrinka inay idinku awoodataan hata isku duubnaada oo qadiyadiina meel uga soo wajeesta waa marka ay taagan tahay qadiyada guud ay taagan tahay xagga hoose waa sirfaynaa waa dee mucaaridi mucaafid baa leeyahay oo dee waxaan xisbada soo saaray waa in la iscaarido oo la isdhaliilo oo la istoosiyo ayaan u samaysan marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland mutaqadiyadiina meel uga soo jooda uga soo jeesada maalmahan dambe gacmo badan xagga weyn naga soo galay oo arkayseen dad badan hadlaya waxa weeye qodobadii ugu adkaayay isku mari waayey waa qodobo horeba inoo soo maray oo fudufud soo dirtay in Soomaaliland xogaa la rifo taana waxay wadkii cadeeyay inaan cid rifi karayn marka waxaan anigu kusoo gabagabaynayaa madax cabdiraxmaan iga maqay iyo waxaan sooday ilaahay inaa caafimaado caafimaado inta aanu ashciibka isugu dhawaa intaas salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxa gaag mudane wax jeen hal su'aal